saydilkiiba meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeenni habeennimo macluumaad fara badan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa oo ka mid ah wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa maanta. Ilaa galabta waxaa aad loo hadalhayay xabad joojin. Xabad joojin baa xamaas aqbashay. Xabad joojinta waa noocee? Markii xamaas ay tiri wixii aad soo jeediseen masar iyo qatar waan aqbalay, ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahu wuxuu leeyahay annagu taa waa ka shakisanahay. Haddaba marka sheekooyinkan xabad joojinta iyo sheekadeeda waa u tegi doonaa, laakiin waxaan rabaa marka inaan ka bilaabo Israa'iil ayaa caawa fiidkii waxay weeraro cirka ah oo isxigxigay ku qaaday Rafax. Barnaamijkan kii ka horreeyana waa taan idinkugu sheegay in laysu hanjabay Israa'iil iyo Xamaas. Waa kaase Rafax weerara iyo waa weeraraynaa, maxaa naga cuni kartaan? Meeshaasay baashu taagnay. Way weerareen Rafax, weerarkii tooska ahaa ma ah, laakiin duqaymo cirka ah ayay qaar ka mid ah guryaha Rafax duqeeyeen maqribnimadii caaw. Markii duqayntaasu dhammaatay oo layidhi dad raydaa wax ku noqday, qaar ku dhaawacmeen, qaar ku dhinteen, ayaa waxaa lala soo baxay gantaalihii dhulka ku jiray ee waqooyiga Gaza. Waqooyiga Gaza waa meesha ay gaajaysiiyeen, waa meesha ay dagaalkii ugu horreeyay ku qaadeen, waa meesha jabaaliya, shujaaciya iyo waxa kan ay ku yaalaan, waa meesha laysku baaba'ay. Haddana gantaalihii way ka soo dhacayaan. Yab, cajiib waay muqaawamada, niman caadiya ma. Markii ay maqleen in Rafax la duqeeyey, ayay qoryahooda inta cabaysteen. Waatii maanta laysku dhaartay ayay iyaguna nagta waxay ka geliyeen magaalo la yidhaahdo Sidrood iyo magaalooyinka ku teedsan Gaza ee la yidhaahdo Gulaaf Gaza ama Daboolka Gaza la yidhaahdaa, magaalooyinka Gaza ku teedsan ee Yuhuuddu degan tahay. Meeshaase iyaguna caawa roobka waxay uga dhigeen gantaalo. Marka waxaa la maqlayay sawaxanka sawaariikhda ay ridayaan muqaawamada ee kan ka horreeya ama dhawaaqa ka horreeya ee digniinta wiishka oo ay sameynayaan ciidamada Israa'iil. Waa tahay marka weerarkan yaa qaabay kooxaha falastiiniyiinta? Ma Alqasaama qaaday? Ma Jihaadu Islaami garabkooda midigtaa ee Saraaya Qudus ayaa qaaday? Yaa weeraray Aljaziira lasoo xiriireen? Aljaziira waxaa la yidhi waa laga xiray inay ka shaqeyso maxay aheto Gaza iyo maaragtay Qudus iyo meelahan Israa'iil ay joogto, laakiin Aljaziira weli waa haysataa wararka. Yaab, waa la yaabayn. Iyadoo cid kale lama ogaanin ayaa Aljaziira loo soo dirayaa, way ogaanaysaa kaala adiga marka maxay qabteen Israa'iiliyiintu, waxay qabteen maxay? Haddaba marka aan idin tuso, Aljaziira waxay leedahay Saraaya Alqudus waa garabka militariga ah ee Jihaadul Islaami, ayaa waxay u sheegeen Aljaziira inay iyagu yihiin kuwa gantaalada caawa ku rusheeyey xaafadda la yiraahdo ama magaalada la yiraahdo Sidrood iyo Niir Caam iyo sidoo kale meelaha Yahuudda xoogga lagu dejiyey ee ku hareereysan Gaza ee la yiraahdo Gulaaf Gaza. Saraaya Alqudus waxay sheegtay inay iyagu duqeeyeen maqribnimadii caawa deegaanadaas dadka Yahuudda ay degan yihiin, waxayna ku duqeeyeen gantaalaha ay ka soo ridayeen waqooyiga Gaza. Waxaana kaga jawaabaynaa ay dhaheen jaraa'imta ama dembiyada cadowgu uu u geysanayo shacabkeenna. Maanta la isku bootiyey muqaawamada iyo Israa'iil boota ka dhacday, bootadii waa lasu jawaabayaa. Hadda Rafax soo lama duqeyn, iyaguna halkaanay duqeeyeen. Rafaxna weli garoonkii waa laisku sugayaa, hadday soo weeraraan halkaasaa marka hawshu maraysaa. Marka xaaladdu halkaasay marka maraysaa caawa,
sheekadu markaa waa saas waaye marka falcelin ayaa waxa ka dhashay arrinta ku saabsan xamaas xabad joojinta ay aqbashay marka hore waxaan ku horumaraynaa madaxweynaha waddanka turkiga rajab dayib erdogan ayaa wuxuu sheegay inuu soo dhoweynayo tallaabadan ay xamaas qaaday reer galbeedkuna wuxuu ugu baaqay israa'iil inay ka dhaadhiciyaan inay nabadda qaadato oo ay aqbasho waxa meesha ka socda haddaba marka aan idintuso wakaaladda wararka ee anadol waxay leedahay erdogan wuxuu soo dhoweynayaa go-aanka xamaas ee ay ku aqbashay xabad joojin waxaana uu intaa ku sii daray wuxuu leeyahay rajab dayib erdogan waa soo dhoweynaynaa aqbalaadda xabad joojinta ee ay xamaas aqbashay dowladaha reer galbeedka waa inay cadaadis saaraan israa'iil si ay iyaduna u fuliso waxan oo qodobada lagu heshiinayo wuxuu leeyahay israa'iil waa inay fulisaade marka adiga muqtarixii wixii lasoo bandhigay way aqbashay xamaas sheekada marka cajiibka ah maxaa marka ay aqbashay xamaas xamaas wixii ay aqbashay waa u tegi doonaaye netanyahu xafiiskiisiyaaba war soo saaray oo qaylo afka qabsaday haddaba aljaziira waxay leedahay xafiiska netanyahu ayaa war soo saaray galabta wuxuu leeyahay golaha dagaalka waxay go-aan ku gaareen inay sii socon doonaan howlgalka ay la damacsan yihiin rafax xafiiska netanyahu waxa uu sheegay golaha dagaalka inay go-aan ku gaareen in lasii wado qorshaha dagaalka ee rafax ay doonayaan inay fuliyaan waxayna sheegeen haddii xataa ay socoto arrintan in ay maxaabiista iyo waxa kan laysdhaafsanayo hawshaa way soconaysaa marnaba ma joogsanayso maray ka hadlayeen aqbalaadda xamaas ay aqbashay xabad joojinta xafiiska netanyahu wuxuu sheegay xamaas waxa ay doonayaan iyo waxa meesha ka socda inay aad uga fog yihiin waxa israa'iil danaheeda ku jira waxaana uu sheegay inay wafdi u diri doonaan magaalada qaahira si hawsha ay ula socdaan ma ujeeddaa waxay leeyihiin nimankan waxa ay wadaan annagu maaragtay ma ku qanacsanin sheekadanna waa sheeko daba socota hindisihii masar ay u soo dhiibeen oo qatar iyo maraykanku ay waxoogaa ka bedeleen oo ay ogolaatay xamaas marka xamaas maxay ogolaatay xamaas waxay ogolaatay marxalad ilaa saddex qaybood maraysa 124 maalmood marka ugu horreysa 40 maalmood xabad joojina marka labaad 42 maalmood xabad joojina marka saddexaad 42 maalmood xabad joojina marka waa 124 maalmood 124-kaas maalmood in qaar ka mid a dadka da-da ah haweenka iyo dadka da-doodu 50 sano ka weyn tahay iyo caruurta iyo waxa kan waxay ahaayaan qeyb ka mid ah ay sii dayn doonaan israa'iilna tartiib tartiib ayay ciidankeeda uga saari doontaa heshiisyada marka waa qeyb qeyb marka hore qeyb bay ka bixi doonaan xuduuday tegi doonaan qeybta kale bartamaha oo kala qeybisa ee koonfurta iyo waqooyiga ku hari doonaan kadib haddana 40 maalmood kadib ciidankaas wuu ka bixi doonaa sidaasay u socotaa hawsha tartiib tartiibtaasay u soconaysaa waxay sii haysanayaan marka maxaabiista askarta ah ma daynayaan xamaas inkastoo ay yidhaahdeen kuwa kan dadka caadiga ah ha ku soo dara haweenka askarta ah laakiin waxay yidhaahdeen annagu waxaan doonaynaa halkii gabar oo askariyada aan sii dayno 200 oo maaragtay maxaabiis falastiiniyiin aynaa ku bedelan weliba maxaabiista la sii dayn doono hadda heshiisyada ay aqbashay waxaa ku jira ilaa 20 ku dhowaad ayaa la sheegayaa dadka xabsiyada dhaadheer ku jira marka hawshaas sidaasay mustawaas u wada socon doonaa arrintaas marka israa'iil shaki kalaa galay waxay leedahay waay xamaas u ogolaatay xamaasna taagtiigay ciyaaraysaaye nimankan marka ay rafax weeraraan oo masarna xuduuddii soo xirtay dadkoodii way lacanayaan marka waxay leeyihiin taatikadaana samaa 120 maalmood in hawsha socoto ciidanka ka baxo dadkii kasoo qaxay waqooyiga gaza lagu celiyo kadibna waxay leeyihiin ninka la yidhaaha khaliil xaya nin la yidhaaha ayaa waxay wareysatay aljaziira
خليل حيا واكو حجين ك مرحة حماس جزة واي نكي وهذا لدا هرمود كا هواي نكا خليل حيا اللي راوي حويري أنو وتشدد إنه ووقف دائمة إن لجارو وعينا كسرائيل لا يذكرن وربحان مرحلة ها ولا مريا لكن مرحلة ده قدام بيسا لما كسراكيشا عيدا كوحا اي هيستار ونو وحي سنيان داد كان هادا عرورتا ايو وحان اي صوهر مرينا يان انتا سابقوي لاتن مالمون حبت جوجين اي عيدا كسائر انو كبحو قرقار كنا الوحر قيو انتا سادي هيركشو انتا كلانا حبت جوجين دائما اياكو سوحيقيس ماشا كلا اولا اسكوها اي وحي تاي تمين يا كان نقونا يا اسرائيل مصر اي قدر وحي سوچي ديان ما دام اسرائيل اي تركي اي روش اي سنو قولين مريكان دمينها كان نقضو أريتي حماس واي أقبلين مركا هادا هاوشي مركا وحالي هاي الكرة أما بنوريو وحو جرا لنا إسرائيلي مريك يجي وطالا مركا هادا حماس بالك مصر يقدر وحي عليس مريكا ساربا هادا عليس كدنكو دواكا قفيف وحي لينا نايا قولادينا نرودري والديار إسرائيل هلا أقولي شيء إسلام مركي ومركا وحا بلوضي تلفون توسا او مدحوينا امريكنكا او كلها اللي رئيس الوزارة اسرائيل بنيامين نتنياهو هذا با ورقيس كليلا القدس وحولي هاي بايدن وحو كو ادكيين نتنياهو موقف كيسا كو ادن او عد ارنت الرفح وحونا شاقي ان اي تهي معبر كليلا دو كرم أبو سالم أما دنك حدود إلي رادو كرم أبو سالم أي جوغان إذا ماذا إسرائيل إن لفرو أو مساعدات كأما كالمو ينكو أي هلكو ذا كسي سعودان هذا هو ربحين توسي سعودة عليها أقل كعادي مريكا كإسنين تما توحو يري ماذا حوينا مريكا كجو بايدن أيا وحو سعدو عدي موقف كيسا استغو أشيغي غزي الوزارة إسرائيل بنمين نتنياهو مر أي تلفون كوكو ذا حدلين waxaan la sheegay inuu u sheegay Mareykanka madaxweynahooda arinta ku saabsan falastiiniyiinta laga rarayo Rafah maanta la yiri ka guura inay khatar badan keeni doonto wuxuu sidoo kale u sheegay Netanyahu in macbar kale raado ama xuduuda Karam Abu Salim ay furnaato oo gargaarka la mariyo iyadoo saacadii la soo dhaafay Israa'iil ay xirtay kadib markii weeraro halka lagu qaaday oo muqaawadada Falastiiniyiinta ay gantaal ku weerareen hadaba madaxweynaha Biden waxa uu leeyahay anagu ma aqbalayno waana ku celinaynaa dhibaato inay soo gaarto dadka rayidka ee Rafah marka Washington marka waxay leedahay arintaasi anagu raali kama nihin weerar ballaaran in lagu qaado Rafah koonfurta Gaza waxay keenaysaa dhibaato weyn iyo ceeb weyn keenaysaa arinta wada hadalladana waa in la sii xoojiyaa marka waxyaabo badan oo aan miidiyaha loo soo dusinina jira sideedaba marka telefoon lagu wada hadlo ama kulan gaar ah la qaato inta ay miidiyaha ugu tala galaanaysiiyaan laakiin waxaa jira waxyaabo hoosa jira waxa ugu weyn oo laga wada hadlay waxay ahaayeen weerarka Rafah Israa'iil maadaama ay isqaban qaabisay oo dadkii ka guura ay tiri waa weerarayna ay tiri Mareykanka marka ceeb weyn inuu kala kulmayo marka hadda meesha warka Biden waxa ka muuqata khasaare weyn dadka rayidka inuu soo gaaro marabu macnaha howlgal yar yar furiya meel ku dega waxa hadaa ku tuhsantiin howlgal yar ka qabta waxa sameeyay laakiin weerar toos ah hadaa qaadaan dadku waa dhibaatooyaan leh marka hawshaas iyaduna halkaas ayay maraysaa waye marka warbixinada kale ee caawa aan barnaamijka idin kugu hayo waxa kamida siyaabo kala duwan ayaa looga hadlayaa arinta ku saabsan xabad joojinta ay Hamas aqbash Israa'iil gudaheeda jornaal kale yiraahdo iyo dacood ahranood iyo waxay ka hadlayaan waxay leeyihiin Netanyahu xafiiskiisa wararka ka soo baxaya waxay muujinayaan in Israa'iil aysan si cad urabin inay aqbasho wada xaajood ka socda taas marka waxay ka caraysiinaysaa leeyahay Mareykanka oo hawsha aad ugu guda jira marka wixii warar ee arimaha ka soo kordha waanu arki doonaa waxaa la yaab leh laakiin wali 7 bilood in muqaawamada falastiiniyiintu ay awood u leeyihiin inay gantaalo Gaza ka soo tuuraan oo Israa'iil ku duqayaan waa mid la yaab kale waaye oo ay dadka khubarada ka hadlayaan
هذا وحي ليهين وماشي اللي را وقويقة غزة وماشي دقالك إسرائيلي كبير لوضي وماشي اللي اسكو بابا وماشي داتك كنول أي قاتشي سيسي ماشي هاسا قنطالو ولي كسور عيا مركب محا هرمارا اللي قارال لي إسرائيل محا هرمار سميسي هديبا ولي قنطالو مقالوين لقودو قينا يا أي غزة كسور عيا marka taas barka waxa leh fadeexad weyn ay ciidamada Israa'iil ku tahay 7 bilood oo intaas oo dad rayd ay dhinteen askar fara badan laga laayay inta waxay sameey karaan sameeyeen wali steel muqaawamada xoog inay leeyihiin ay halka ka cadeynayaan Iran warkeeda iyaduna waxa wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay in inta aysan go'aanka gaarin Hamas ay la soo hadleen ay wargeliyeen ay u sheegeen sida ay doonayaan inay sameeyaan Iran markaa ay shadiib ku qabin waa idii sheegay Iran hawshan gadaalay ka joogta waa in la wargeliyo way Hamas laftirkooda waray soo saareen waxay leeyihiin Iran waa u sheegay Iran wada hadallada kuma jirto dadka waa hawshan wada kuma jirto laakiin Iran Hamas ayay taageertaa Hamas Iran waxaysan ogoleyn ma sameeyaan marka hawshaas iyaduna halkaas ay mareysa hadaba wixii warare soo kordha barnaamijyadeeda dambe ayaan idin kula socodsiin doonaa qaybtii habeenimo ee barnaamijkeena waa naga inta fadlan wixii fakar iyo aragti aad qabtaan noogu soo qora qaybta commentska iyo fariimaha hadaad nagu cusub tahay subscribe saar YouTube ka Facebook ka follow gareey barnaamijkeena like gareey oo share gareey inta aan mar kale kulmayno hadii Alla idmo nabadgelyo.